xisbiyada mucaaradka iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee isku diyaarinaya inay ka qayb galaan doorashada ka dhacaysa dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia ayaa ka digay in deegaanka ay ka dhacdo doorasho aan u qabsoomin nidaam xor iyo xalaal ah, isla markaana aan lagu wada qancin. Xisbiyada mucaaradka iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida ayaa warmutiyada ay soo saareen waxay guddida doorashooyinka heer qaran ee Ethiopia ugu baaqeen inay qabtaan doorasho aan lahayn caqabado sababi kara in xisbiyada siyaasaddu ay ka hadhaan doorashada si loo ilaaliyo bay yidhaahdeen kalsoonida shacabka, midnimada siyaasadda, iyo weliba amniga bulshada. Warmurtiyeedkan ka soo baxay xisbiyada mucaaradka iyo murashaxiinta madaxa bannaan ayaa sidoo kalena lagu tibaaxay inay muhiim tahay in si looga faa'iidaysto waqtiga aadka u kooban ee hadhay in guddida doorashooyinku ay xalliyaan dhammaan bacaqabadihii sababay in dib loo dhigo doorashadii deegaanka ee dhacaysay. Xisbiyada mucaaradka ayaa intaasi waxay ku dareen in weliba ay guddida doorashooyinka ka sugayaan in waqti la siiyo diiwaangelinta murashaxiintii ay caqabaduhu ku yimaadeen in la beddelo kaadhkii codbixinta ee waqtigii hore la boobay, shaqaalihii lagu fuliyey boobka, iyo weliba hay-adihii amniga ee gacanta siiyey. Xisbiyada mucaaradka iyo murashaxiinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalidu waxay tilmaameen inay hore u bogaadiyeen go'aankii guddida doorashooyinku ay dib ugu dhigeen doorashadii deegaanka ka dhacaysay, sidoo kalena ay xaqiiqsadeen inay dhacday musuqmaasuq iyo wax isdabamarin ballaadhan oo lagu sameeyey kaadharkii diiwaangelinta codbixiyaasha. Xisbiyada mucaaradka ee warmutiyeedka soo saaray waxaa ka mid ah xisbiga OLF iyo weliba xisbiga FEM iyo murashaxiinta madaxa bannaan oo iyagana aan magacyadooda warqadan lagu shaacin. Hore ayay guddida doorashooyinku dib waxay ugu dhigeen muddo 3 bilood ah doorashadii deegaanka Soomaalida kadib markii ay dhegaysteen cabasho uga timi mucaaradka deegaanka oo tilmaamay in xisbiga xukuumiga uu musuqmaasuqay kaadhkii codeynta kalsooni buuxdana aanay ku qabin doorashadaasi. Cabdifatax Axmed, Horyaal TV.